dadka inay media ka arkeen anuu dadkaas aan ka mid ahaa maanta ay ugu horeysa si leefa aan ku imaado xaaladeedu saad u aragteen horey wax fiican hadda iskama bedelin hadda waxaa la jooga dad aad u tiro badan oo qaraabada ah oo ehel gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimo iyo aqoonyahanno dhammaantood marka waxaan rabnaa ehelow ehelow waxaan rabnaa halkan waxaa joogta gabar la yirahda arda ciise cali guray waa gabdhaha reer muqdisho waayahana la joogtay waa dadka soo booqday waxaa kaloo ka mid a faarax yuusuf hersibaale waxaa kaloo ka mid a gabankaasi walaalkiisa dhalay magaa maxamiya xaalibaashi qorwaa baa la yirahdaa ninkaas waa aadan caynab halka cabdulaayaraa jooga halkaas waa qoftii la odhan jiray xaliimo qalib subagle inantaasna waa reer ciise cali guray kuwa gabdhahan kalena ilaahay waa gargaar iyo caafimaadba haya insha allah waa u bilaabatay waxaan idinka sugaynaa inaa u dhammaystidhaan meesha ay joogto ninkaas odaga cabdullaahi yare waa wakiilka waa ninkii xal soo duubay kilibkii dheerka badnaayo aad iyo aad u faahfaahsanaa haddana waxaan ka rabnaa inuu inta dhammaystii dhammaystiro haddii ilaah yidhaahdo dhowr arrimoodba way u baahan tahay marka koowaad sida aad wada daransan tihiinba gabadhan xalkeedu waa xal reeko fureed mana wada fahmi kartaan marka insha allah hawlahaas waa naloo xisaaran yahay meeshu waa meel daaruri waa meel qur-aan lagu qoraansaaro insha allah iyagaa soo gabagabayn doona annaguna haddii alla idmo berri waxaan isku dayeynaa sabtida xanuma waxaa jira insha allah xanuumada tarmo oo kale qofka laga baaro xaalka si loo ogaado sida insha allah xanuumada qarsoon oo kale maxaa ka mid a tibayda waxaa ka mid a hibtatiska waxaa ka mid a coronavirus oo kale waxaa ka mid a saddexda caraf oo kale waxyaalahaas maarata importantiga bri haddii aa la yirahdo waa ka baaraynaa wixii ka dambeeya insha allah meeshaan hadda ay joogtaan xarun kaga dhigaynaa ayadaan ku dabiibaynaa wixii tabarteena waa dadaalaynaa dhammaanna waxaan odsanaynaa dadkii arintaas ka dhiidhiyey oo isku taxallujiyey inay ka mira dhaliyaan haddana kusii dadaalaya insha allah waa u ducaynaynaa marka aad iyo aad gabdhahan kale weli layma sheegin oo aqaanaa horta tan gabadhan kalena shaqaalaha good aad iyo aad adar hayseeta qof godhex ka hayse maasha allah gabadha yarta waa ina xuseen cabdixisebucul ina cabdullaahi cabdixisebucul waa reer deegaanka aad iyo aad baan idin salaamaynaa cabdullahi yare hayaad maxaa ku daraysa hal iyo labo meeshaan adaa awlo ka ah may waa sa hadli kadhaa waan salaamaynaa dhammaan ehelkas balaaran oo meel kasta jooga oo gabadhaan arrinteeda ay gaartay oo ka damqanahaya dhibkeeda waan salaamaynaa dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaamka dacdi ehelow waad aragtaa qofkaan ilaahay nasiibkii fardigi meel cidlaa oo duur ah baa laga helay gabadhaan iyadoo muddo badan aan kajaba laga qabin waxaana la helay iyadoo ah qof aan noolayn imanna baa la helay ayadii cunug yaroo ay dhashay sida laydin tusay iyo odageedii meel aan wax bini aadam ku noolaan karin ayay ku noolaayeen naftooda umbaan dhicinin waa lasoo helay haddana ilaahay fadligii waxaa noo suurta gashay inaan keenno magaalada muqdisho degmada madiina xaafad ka mid a oo xoosh la yidhaahdo in meel cilaaja oo loogu talagalay xanuunada dadka gala oo ay u badan yihiin jinniga sixirka xasadka iyo isha waxa noocaasa iyo qofka la sixro oo deegaanka ay joogtay aad xasaasi ugu ah inaanu ka baarno waan tuhumsannahay dhibaatadu meeshii ay ka asiibtay inay tahay qofkan oo dhimirkeeda lagu bedelay qofki minahaa wax u garanaysa ma ahan qof oo xayiinimo ay u dhowra ma ahan waa qof iskaa dhowr mare camar oo kale noqotay marka arrintaasa waxaan rabnaa inaanu jiibsannahay inaanu baarno ogaano salkeeda diiniyan loogu talagalay qur-aanka kariimka oo jaharka iyo mudaawaa loogu talagalay baana siinaynaa ayagaa lagu wadayaa inaa muddo intii bilooda ay gaarto aan ku wadaynaa waxaana rajaynaynaa inaan helno waxaas iyaga ah salkooda inay baaba'aan
هل كان بعنا بيس كذا دينا هذه راي؟ أنا بيس نوعا من الشيف وعيا جو جدا بخا أي ويا أسيب يا أنا ونمو وراهم كرو وتدك حموسان ولدري يليه مسيحيو وسيلة كتير كعمل وكان وصي عنه وأنا كير هني أنا مساري يوم ما أنتي أنا مساري بس وجاء يا حبة مساري أم سريعة يا هني كير من مساري ما أنتي أنا مساري مداوات كير هني يا صباح مورسين يا أرنت على مكتب السعودة نفقدي سقفك وهرب بملكي سيره إن سوء اليوم وهي عصيبين حط وظل الهرب هي الأدب الجيني عند هل كاسر كون وشهاي هذا وجه كذب بيا إيه كان هاد برع مع إيمانية وقول بتكون إيمانية واحد رجيني إن إلى الهرب شوي شوي قال كبد دلن حديد ذلك كذا عن أما يستوي عن كاشنا إن إيه كنا ما يكسر جوان أو بلارن خاصة الدنيا النوع وما كستمرجع على سبيك النوع ودغتريك اسمك من هذا كعرف عن كجسته إن يلقى بس عمل من ذلك إنه إلى المعرفة عن أفر لا تكسع عن وحي ضبيبة دينيا ماديا إيوه نع كستوى هي نفقه إن يحشو باريتان كل بلده أو اسبتالنا الروس وسميه كان استجانا إلى أن جا أقول رموا له بجوبته إن إلى انتهاء السؤال بس أجرنا مركز الأوغان كنا غف كان ليش لقى السيبي في انتهاء إما إن يحكى الله إنه كان إيو إما إن يضع في ما ضع إنه أنت كوه الرئيس الدائر كاسة كشرينا لرقى حتى قدت يدرى هذا الساس يقصه قد هاي وبالله توفيق والسلام عليكم إنك أصبح فارغ يوسف حرس بالله وأنا كي دور كحلا لك بوده وتغي إن شاء الله إلا حالي يامور ملوتشو غي وعبد الله لإنجلي هذا فارغ حالي يكلم محا قدر إساء أي حليمة ما شاء الله الحمد لله قبل ما قبل ما أنت قبل أقومين جاي يو أرض يو قبل أصورن ها ما شاء الله هذه أبناء السلام هنا لما أنتين تود سلدي جد هل كان ويه هذه بارتان تاعي يا دي كلا وقفوا سحرنا هنا إلا هل كان كلا سبرنا كقادمين هذه رأي رادو هذه أبناء كي كم عبرنا الله يدم بركة يسوع دار وقبل أريم مقدس هو يعني لا تشوكتي بعد تصاب بأخذي وحكلو كم إذا فارع يوسف يرسب عليه وحكلو كم إذا كمان كاسير ولا الكيسان لاي بعلي ما كان حامي على بعشر غروة بلي هذا من كاسوا هذا عينب هل كعبد الله يرد شو جا هل كاسوا قبتي لورن شراء حاليا ما قلب سبق له إن أنت أصلا وراء إسحاق الجري هو قبل عن كلامنا أنا أي أنا شا عند عدي جود ها شو كرنا يا هذا كنا بعشر بدون كلا هذا كنا وأنا أدرت كذا أنا عبد السلاح وهي كمان ثان يرتا أنا أيضا هذا الشيء هو عرض ديدي ما في ليا سان هذا كوارعنا أيضا ده كله شوكته نقدر كذا وين هذا بنام كتيرة إلو كمان دوتاس هذه آت بني في كم هذا علينا تاجر هذا تاجر هذا أبو موجسين وهو باهن تيقف عاوية وهو باهن تيقف وقرجارة لا يبغى قرجار يعاف ما تبهيا إن شاء الله وهو بلعبتي waxaan idin ka sugeynaa inaan u dhameystaan meesha ay joogto ninka sadaqa Cabdullaah yare ba wakiilka waa ninka xal soo duubay clip dheer ka badnaayo aad iyo aad u faahfaahsanaa haddana waxaan ka rabnaa inuu inta dhameystii dhameystiro hadii ila yiraahdo dhowr arrimood baa way u baahan tahay marka koobaad sida aad wada dareensan tihiinba gabadhan xalkeedu waa xal reeko fureed mana wada fahmi kartaan marka insha Allah awraas waxaan loo xisaaran yahay meeshu waa meel daruri waa meel quraan lagu quraan saaro insha Allah ayaga soo gabagabeyn doona anaguna hadii Allah idmo bari waxaan isku dayeynaa sabtida aan ma waxa jira insha Allah xanuunada tarmo kale qofka laga baaro xaalki si loo ogaado sida insha Allah ay xanuunada qarsoon oo kale waxa kamid ah tibayda waxa kamid ah hepatitiska waxa kamid ah coronavirus oo kale waxa kamid ah saddexda xaraf oo kale xeelahaas marka importantiga bari hadii Allah yiraahdo ka baareyna wixii ka dambeeya insha Allah meeshan hadda ay joogtaan xarunka ka dhigeyna ayadan ku dabiibeyna inta ka badan waad daareyna dhamaan waxaan oosanaynaa dadkii arintaas ka dhidhiyay oo isku taxalijiyay inay kamera dhalayaan haddana ku sii dadaalay insha Allah waa u duceynayna marka aad iyo aad aad iyo aad gabdhaan kale wali leeyahay sheegin waa qana horta tan gabdhaan kalena ha shaqala good nadiya adra hayseeta waxa go'da hakayse ha ma sha Allah gaar yar taa wa inay wa inay Hussein Cabdi Xisbiul ina Abdullah Cabdi Xisbiul wa reer deegaanka aad iyo aad maalin salaamayna
Abdullahi yere. Hayaad ha ku dareysa hal iyo labo meeshaan aad aan ula kaahay may waan sawar aad ka dhaa bismillaah alhamdulillaah salaam billaah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa salaam ina dhamaan ee hadaran oo meel kasta jooga oo gabadhaan arinteeda ay gaartay oo ka damqanaya dibkeeda wa salaam ina dhamaan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaam ka dhaa ee helow waad aragtay qofkan ilaahay nasiibkiisa fadhigi meel cidlaa oo duur ah baa laga helay gabadhaan iyadoo muddo badan aan kajaba laga qabin waxaan la helay.